deegaan balliciisu aad u weyn yahay qurun badanna ay ku nooshahay waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 10 milyan inay ku nooshahay ugu yaraanna subaxii ay ka shaqo tagdo 5 milyan deegaanka aan ka hadlaynaa waa Kaliija oo ah locationka ama townshipka ugu weyn magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo ah xaafadaha isku raranka ah ee dalka Koonfur Afrika inta badan ay ku nool yihiin dadku ay haraadisay shaqo la'aanta iyo weliba saboolka inta badan waxaa ka baad ka dhigdo dadka burcadka ah ee dhaca dadka qaarkoodna waa ay shaqo tagaan dadka ka soo taga magaalooyinka baadiyaha fogfog ee dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan guryo ka samaysto weliba guryahaas oo macmal ah oo aanan ahayn guryo sharciyeysan wadooyinka ku yaalla waa iska yar yihiin baabuurta iyo xitaa ciidamadan ma galaan halka kani waxaa dukaamo ka furta Soomaali aad u fara badan oo ku nool kuwaasoo inta badanna ku jooga leejada ay dhiibaan si ay ugu badqabaan inkastoo aysan nabad ahayn oo lacagdaas nafsad ahaantiisa ay ku badqabin sida aad sawirada ka dheehan kartaanba guryaha inta badan waa carshaan amaba bariga Afrika guryaha ku yaalla qaarkood ama baadiyaha fogfog ee Soomaaliya dadka ku nool waa dad saboolka aad u bahdilay isla markaana waxa ay dhacaan oo kaliya ku nool tuugada ayaa kabad u yahay inta badanna waxyaabaha ay dhacaan ay halkaas kula qarsadaan baabuurta ay soo dhacaan waa ay geeyaan xitaa marmarka qaar diyaaradaha haddii la soo kiciyo xitaa ma geli karaan haddii wax soo dhacaan burcadka ugu waaweyn dalka Koonfur Afrika ayaa ka baad ka dhigata deegaanka Kaliija weeraan kumanaan Soomaali ayaa dukaamo kale waxaa lagu sheegaa in ka badan 1,000 dukaan oo ajnabi ay leeyihiin inay ku taalo hab u badnaadaan Soomaali iyo Ethiopian waxaa la leeyahay dukaamadaas intooda badan waxay dhiibaan lacagaha loo yaqaano extortionka ama leejada oo xitaa dawladdu ay ka warqabto ilaa iyo 4 tuug oo kala duwan ayaa lacaga ka qaato haddii ay dhiibi waayeenna madax ayaa laga jaraa inta badanna Soomaalidu nabad wanaagsan kuma haystaan ugu yaraan 15 sano ilaa 20 sano ayaa Soomaalidu la sheegaya halkaas inay dukaamo ku lahaayeen dad badan oo kumanaan ka hareeyo Soomaali ana nafta looga qaaday halkaasi ayagoo si bareer loo dilay waliba